رمضان يدنو يا سعادة خافقي، يدنو لنا القرآن والإيمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والشكر لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan soo jeedinaynaa oo idinla wadaagaynaa walaalayaal bilowga bisha Ramadaan oo barakeysan awgeeda kelimooyinka kooban oo ku saabsan Ramadaanka iyo axkaamtiisa iyo qaabkii looga faa'iideysan lahaa iyo waxyaalihii ay mudneeday in laga ilaaliyo bisha Ramadaan. Waxaan ka sheegi doonaa wixii Allaah subxaana wa ta'aala na waafajiyo si kooban oo aruursan fadhiyo kala duwan oo si isdaba joog ah insha Allah ta'aala. فدق ما أنت مركب حنا وصل سنة دونا أرتينا برنا بشه رمضان بشه رمضان أم بشه صونك وبشه أود حيسا بشه شعبانك أي بشه شوالك مركب بلا مسلمين تلا صوت يريني وحكنا قنيسا بشه السجارات إجماع مسلمين تسيدا سيويها بشه رمضان كمركب لقها الله يو وبل بركيسا وأنا بشه لسود جي قرآن كنبي عليه الصلاة والسلام لوسود جي وحان الله واجبيه سنة لباد هجرية بش شعبان أيال واجبية بش رمضان كوابل وكو حجر هبين كخير بدن كون بلود ومركي سنة هان لو بدلنا نقاهاية سيئتن يسد حسنة ايو أفر بلود نقنا بش رمضان كصوبنا عليه الصلاة والسلام وحكومة عابي شهر الصبر ايو كومة عابي وبش صبر ايو دلغاتك ايو أتكيسي او لغا صبر لهاي حمها ايو وحيابها صونك داوعا أما بريا أما دباتي صنك غرسي أما دباتي صنك غرسي علماء وحيدهان بيش صنك وحالغا سريكتا أو لغا حشودا وحيالها أن أدنها كوها بونين بيش قدهيدا إيا بلاها كلابا صنك أسالة نحو هاي الكف عن الحركة إن دغدغا قدن بلغا استاغو وقفك وحي وحلال هاي يوحي كحراما اللبض وقوك حنمي هاي حالان تمرك هرا وإنو سمي أمو بنانين حمركي صنك لغارين ويكسي دلانتا ويكسي أدكتا ينهي جيد حلاشنا أو بنانيده واستعمال جرنا الصنك مرك اللي يماده وكح نما صلاة وحياة الحركة الله دقاقة دك خيرك الله دقاقة أفعال خير اللي لإيماني إيه أقوال ما دام مرك صلاة وطاي حركة أو دك خيرك الله دقاقة صنك ويا حنماد ويا أي إلهي دور من القرآن كمدة لبض هذا إسكو إسكو لري إسكو دري واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين سيداس أيانا بيش وحالو مقعاب شهر الصفر اللو مقعاب صنك قفك إنو صومو أو ماانتونن أو صو وحنا عوني وحنا عامل أو ماانتنن إسكي جوغو ويفضودا لكن دباتة جرتا أيا وحي تاي أو مهيم كهو إن لسامي أوبان وحاواي إن بيش صنك لغا إلاليو وحياوها ناواعي لغا إلاليو ما دام صنك إلهي حديث القدسي وكليها يدعو دعامه وشرابه وشهوته من أجلي راشينك وعوني لاي قفك صايم كاهي يبيه وعبي لهاي يشهوديس وحي نفتيس وشيكتو وراعي لها وحصلنا قف كان وحوس جرافة أنا قدر هذه ما دام إلهي ساس حديث القدس كلها ولاسك أقوله تاني وحاول قف كمسلم كهست الله رب ما إنه فيلو إنه كائل عليه صن كاس دبعته دجاري كرت أو كائل عليه وحياه بريناي هي وحياه دعوة عاية قف كمسلم كه وحال جرها بقى إنه كفر جاده وحياه به هراء حلال أوها سيد عمتدا عبيتان كه قال مدا إيه كفتن كغاركيس وحياه به هراء مباح هي حلال أوها أيو كسر ما قف كوس كدافع wixii hore xaraam ugu ahaana bisha ramadaan way sii adkaanayaan oo ayagana aad ay ugu sii fogaana bisha ramadaan marka waxaa la rabaa walaalayaal in ka duwanaato bilaha kaleeto nabiga kaleey salaam no wakiina dhahay hadii muslimka hadii maalinkiina soomkiina la gaaro oo aad soomtaan muslimiina ruuxa muslimka waxaa looga baahan yahay falaa yarfad walaa yajhal yaani hadii xataa qof uu ku caayo adiga malacay tamisid mana u jawaabaysid maxaa dheesa aniga waa soomanahay saas ay ugu gabsanaysa Ramadaanka marka la soomaayo oo bisha Ramadaanka marka loo fiiriyo culimadii hore jamaacadii salafka oo marka loo fiiriyo salafku waxay ugu la tacaamulo jireen laba koox ay kala bixi jireen koox waxay sameeyeen jireen masajidka ay inta galaan ay ila maal waaga markuu bariyo ila qoraxu ka dhaco magribka laga dukado masajidka ay ku dhex jireen qolana waxay sameeyeen jireen guriga ay ku dhex jireen adinka salaada jamaacada bisha u soo bixi jireen intaas wixii uu sameeyay waxa ahaaday inaan soonkoodu uusan ka dhaawacmin oo uusan ka yaani wax oo soonka u daran uusan ka gaarin saawadu ay ayagu waxay dhigeen waxa laga soomaayo afkana waa laga soomaa indhaha waa laga soomaa dhagahana waa laga soomaa indhaha waa ka soomaysa oo ma la rabo indhaha inaad ku fiiriso meel aan banaaneen fiiradeed inaad ku fiiriso lama rabo
oo wax kasta oo fiiradooda asalka horeba ay xaraam ka ahayn ma ku fiirinaysid oo indhahaaga ka laabaysa dhagaha waa ka soo miisa oo dhagahaaga heesa ku dhigaysamaysid muusikada ku dhigaysamaysid waxyaabaha xaraanta oo dhagu inay maqlaan laga ilaali in laga ilaaliyo ay ahayd waa ka ilaalinaysa hadallada sirta oo dadka la sheekadooda ku xadimaysid kuna soo dhigaysamaysid dhagahaaga afkaaguna waa inuu ka soomaa raashinka keliya iyo cabitaan keliya maa afka waa inuu been sheeg ka soomaa uusan been sheegin qofka waxaa la rabaa inuusan been sheegin waxaa la rabaa inuu yacni dad uusan isku dirin uusan rufyaanimo uusan samaynin waxaa la rabaa waxyaabaha fadho kudirada oo aan fiicnayn inuusan ka qayb gelin marka saasi awood ay ayagu waxay dhihi jireen waxaa laga soomaa waa afkana waa laga soomaa indhahana waa laga soomaa dhagahana waa laga soomaa si aan marka wax dembi iyo wax dhibaato ah aysan u gaarin ama meel lagu hayo aysan uga qayb gelin ayay waxay sameyn jireen qaarna gurigoodii ku jiri jireen asay xeeliga jamaacadda kasoo bixi jireen qaarna masaajidda ayay ku jiri jireen sidaas ayay u dhaqmi jireen walaalayaal marka waxaa muhiima marka bisha ramadaan ee dhalanayso waxaa lala dagaalamaya keliya ma aha inaan wax la cunin ama aan la cabin keliya ma aha bishuna ma aha bil oo laysku ciqaabaya ma aha ee waa bil raxmad ah waa bil qofka loo tababaraayo sida uu adkaysan lahay uu naftiisa u tababari lahay waa bil qofka uu xasuusanayo nicmada ilaahay uu siiyey uu xasuusanayo waa bil qofka uu gaarayo guulo badan oo waaweyn uu gaarayo waana bil nabiga calayhi salaatu wasalaam waana bil qur-aankuba ilaahay uu ku sheegay yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra yacni ilaahay fudeedu idinla rabaa maahe culays idinlama rabo marka bishu bil noocaasa waaye bishaas walaalayaal marka waxaa loo baahan inaan ka faa'iidaysano waxaa kaloo muhiim weyn aada laysu xasuusiyo u baahan xadiis arrin qatara tilmaamaya ayaa jira oo ku saabsan soonka sida in layska ilaaliyo xanta iyo qurunkeeda iyo dhaawaca ay soonka gaarsiiso xadiiska cubayda mawla rasuulullahi sal alla alay wasalam warinaayo wuxuu leeyahay saxaab maalin maalmaha ka mid a nabiga calayhi salatu wasalaam nin ayaa u yimiday markaasu wuxuu ku yidhi labadaas qofood laba gabdhood soonkii ay soomeen waa ku dhiban yihiin oo yacni maanta dhan yacni culays ayuu ku hayaa oo inay suuxaan ayay ku dhow yihiin nabigu calayhi salaam wuu ka aamusay mar kaleetu haddana kusoo celshay nabigu calayhi salaam wuu ka aamusay mar saddexaad wuu kusoo celshay nabigu calayhi salaam wuu ka aamusay waxaa layidhi u yeeraa la yidhi waa loo yeeray waa yimideen weyl weynaa la keenay mida ka mida la yidhi way ku mantagtay waxay mantagtay lafo hilbo carun iyo waxay mantagtay maalay ku mantagtay mida markay dhababar gaarsiisa midda kale la adnan ku mantag ayaduna wiilka inta ka dhinaaya intii oo kale ku shubtay nabigu calayhi salaam markaas wuxuu dhahay saamataa cama axala allahu lahumaa labadooda waxay ka soomeen wixii ilaahay u xalaaliyey wa afdarataa waxaynu ku anfureen bimaa xarama allahu calayhimaa wixii ilaahay ka xaaraamtinimeyna way ku anfureen xadiiskaas marka xadiis waxa waaye culimmaduna ay saxiixeen bacdu alcilmi ay saxiixeen sida ibnu xasam oo kaleeto waana xadiis culimmada qaarkood ay ka qaateen qofka hadduu been sheego amba uu dad isku diro ama uu xaaraama uu ku dhaco in soonkuba kabuuri ay ka qaateen sida imaam alwasaaci oo kaleeto laakiin sida guud jamhuurta isku waafaqsanta waxaawaa inuusan kubureynin laakiin meeshaas waxaa ka qaadaysaa khatarta ay leedahay xanta iyo been la sheego iyo dad oo laysku diro waxaas oo dhan dhibaatada ay leedahay wax xadiis kaleetona waa tuwaaya man lam yadac qawla wazuur falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca dacaama wa sharaaba yacni qof ilaahay dan ka malaha qofkan beenta uu sheegaayo aan iska dhaafin ilaahay dan ka malaha inuu raashinka ka tago iyo cabitaanka inuu ka tago wax dan uu ilaahay uu kaleeya ma jiro marka walaalayaal waxaan isku baraarujinaynaa bishaas inay ahaato bil cibaado waxa loo sii aruursanayo oo anba raashin le anba cunto le waxaas maaha muhiimadda bishaas loogu talagalayo waxaa waaye qofka inuu bil cibaado uu ka dhigto aysan naqan bishaas bil munkar oo cayaaro laysku balansado aysan naqan bil turub iyo qashin laysku balansado aysan naqan bil goobaha madadaalada laysku balansado aysan naqan uu qof walba uu joogo gurigiisa si uu uga faa'iidaysto cibaadada ama masaajidda uu tago si uu kitaabada cilmiga uu sii barto qur-aanka ilaahay akhrintiisa uu badiyo uu uga faa'iidaysto keliya bishaas waxaa la rabaa in lagu dadaalo inaad ka ilaaliso dhagahaaga iyo afkaaga iyo indhahaaga iyo korkaaga dhammaantiisba inaad ka ilaaliso bil u baahan waayo wixii u daran in laga ilaaliyo u baahan marka wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh